ذوين كحن حن وحفي عن ميا مسوح حن واي يعني of course هذا ذوين كحن حن وح حن واي لكن سؤال شو مين سنداوي ذي شرفت لو حاوي سيل وجو جنكرا أو دير أنت روجي هرا هداك واصح سنتك رالله هو أنت روجي هرا واي ادمي جوحا هاجي كرام وحا ادي كرن وفوضينا يا نولشا وحاواي روتينز روتين كاسنا وحاواي واحد جوجتده او قفكه مالين كسته او سمي تصاليال او اد ياد وفربدنا وي جيران وحا كميده صبحي marka hordeeda ka kaadid ina hore telefoonka ka qabsatid waxay noqon kartaa ina badsatid cuntada oo ah junk food waxaa hamburger kii cuntada saliidda ku badan tahay oo aan faa'iidada lahayn oo lagu cayilayo waxaa kale oo kamida balan kasta oo aad degsatid ina gadaal u dhigtid waxaa kale oo kamida wax oo aniga gaar ahaan ihaysato oo ah ina cidiyaha cuno waxaa kale oo kamida midan oo ka xishoono magaceeda xataa ina sheego oo na dhalinyaro far badan ay ku jiraan ama dadka badan kood say u yaqaanaan akhri aniga ma sheegi kari akhri waxa soo routine haduu xun yahay haduu fiican yahay wuxuu isku bedelayaa caado waxay noqonayaan wax aad la caadaysatay waxa rabaa inaad ogaatid wax kasta inay yihiin macquul caado kastana inaad bedeli kartid oo saarabtid aad ka yeelan kartid laakiin meesha ugu fiican oo aad uga hortagi kartid caadada xun intay sabilaabin in soo yiri Benjamin Franklin it is easier to prevent bad habits than to break them meesha waxa inta dhex gashay oo aad la qabsatay oo hadhowti dhowr sano marka ku jirtay adeysid waa bedelaya waxa ka fudud intay sabilaabaninba inaad ka hortagtid caadada igu horeysa oo arabina iska gooyay waxa ay markay hordada ka kaco in aanan joodariga aan ku daahin ama in aan taleefanka qabsanin halka ugu basiidsan alle imaade wuxuu ahaa taleefanka inaad iska dhigo meel iga dheer oo hadhowti subax markuu gambaleelka yeero joodariga waa ka soo kacaya waa ku qasbanaa inaad taleefanka dimi taasna waxay keentay markay hordada ka soo kacay in aan joodariga aan ku daahin isla markii aan taleefanka hore ka qabanin umurahaygi waxayga markaa soo dhameystay kadib my morning routine marka ka soo dhamaado inaad taleefanka markaas la qabto waxa jira wax la dhaho cues waxa way triggers kiciyaal tusaale ahaan allah naga wada madoobiyay madax ka dhawga ama saadaata adigu soo akhris ficilkaas inaad sameysid waxa ka horeeya inaad waxyaalo xoogaa soo fiirfiirsatid kadib aad ficilka ku dhaqaaqaysa kaas way kan la dhahayo kiciyaal ama triggers waxaa kale oo jirta caado oo ah inaad cuntid cunto oo aan faa'iido lahayn oo jirkaaga wax caafimaad aan u soo kordhinaynin sida fast food ama inaad maalin kasta maqaayad saaran tahay saar dhammaan wada ognahay cunto kariska guriga wax dhaama male caadadaas oo ah cunto cuno wuxuu iyo inaad mar kasta maqaayad aad saaranahay waxaa ku beddeshay inaad xaafadeeda wax ku kariyo especially waqtiyaasha qadada oo kale sida haddeertaan oo kale marka kana waxa waaye caadada in aad hal mar wada jirin hadii kala waa ka shalaynaysa waa inaad tartiib tartiib u jirtaa tusaale ahaan sigaar cabowga isla markaad aad jirtid madaxa ku qarxayo nin sigaar cabamay hay weydiinay sidaa waxaas oo kale waa qaan a change in bad habits leads to a change in life kogu waxa isku dayay inaa fahmo habitska ama caadada meesha ay ka dhalatay maadaama aniga aan qabo caado oo aan rabo inaan iska baabiiyo waxa isku dayay inaan fahmo meesha ay ka dhalatay waxa inaad la caadaysatid ama aad la qabsatid waxay ka dhalataa laba xaajadood tan koowaad waxa waaye repetition taasna macnaheeda yahay ku celcelinta tusaale ahaan haddaad kilaas fadhisid oo markastaba qalinka aasaan ka siinaysid maskaxdaadi taas ay la qabsanaysaa waa ku celcelinaysaa koorso kasta iyo kilaas kasta aad qaadatid maskaxdaada hadalkaasaa ku xiran inay geedkasaan ka siiso
دوكسو قرانا كجرتا سانا ليده فيزيكس سانا ليده كيميك سانا ليده ميل كاست اد فيلي سيتي سانا كويسه مسخدي على القبس اني سوار ريبيتيشن كو العلين تاعك كو العليش طلباتنا اي تاي بوزيتيف ري انفورسمنت هذا اسكدي هذا الكاسينا ترجمه وحا واي حوجينتا ونكسن يعني سي بوزيتيف اهان او وحي اسمينيسا وابوغيسا ولقب سنيسا تيا وحين قنيسا مركا حنجعمل قال ايقف جهدي تصالهم حافظ لسا كلاسكي وحا دريميسا عاجز وحانا لو باهنا وحا ديسا هي انرجي درينك اسو قادنا يا وعبي فحفحا دريمي وحي واقبني مركز تو حاسكنا لعسينيسا مركز حدو عاجز كو قبتو حا اوبا هانتا انرجي درينك انرجي درينك انرجي درينك ريبيتيشن كيا قليسا ركب حنجكب ما دام اي عادي الى نقطة يرانتي الى اي هدرتان وحاربة استابية بسيطة هنا سمايو سي او قدب استابية ذا سكلية ما هعدي عنوغا عادك استقوحن اد اسكيو قون كرتا تنكو واد ايتا هنا بوغي قدن هروسو قادتيد او اد نقرتيد دمان انت عاد اوحن او اد ربتيد انا اسكي ترترتيد وحانا كب اللابة يسا تنو بسيطة وحانا كب اللابة يسا كلية هل استابك اللابات او اه انا كدقاقو وحا تريجرسك كعياش او نمب انا كفو بادو تسال اهم وحانا لا عادي استو حاكعي استرسك اجيارك قريقة هدا وحي رداهو كاربادي يصور دعضي وحاسو انو محاب اللابة يا انا اسل مركي ما عرك aafka gashto waxa igu kiciye ina cidiyaha cunna marka soo ma aheen stresska iyo walwalka ka qaba ijaarka guriga iyo kaarabada si aan uga hortago waxaas waxa sameeyay bil kasta lacagta markay soo dhacdo si automatic ah inay u goostaan anigoo waxba ka walwalin anigoo waxba cidiyaha cunin kiciyaashi saasa uga fogaad ina ka fogaatid kaliya kuma filna waxa rabta waxyaala kale oo isku sii boojeysid isku mashquulisid fridge-ka waxa ka soo buuxiyay tufaax iyo qudaar iyo oo ma aragtay hanab iyo waa gacmaha iska gishanaysa meesha gacmaha cun leh tan saddexaad ay tahay substitute oo ah caadadaas xun oo aad rabtid inaad tirtirtid inaad caado kale oo fiican aad ku bedeshid haddii leedahay toban caado oo aan caadi ahayn oo si fiican oo clean ah haday mid xumaato waxa halis ah sagaalka kale oo dhan inay xumaatadaas gaarsiiso ama soo yiri James Cash Penny the best way to stop a bad habit is never to begin it tan afraadna ay tahay daawadeega sharafta leh inaad muraayad hor istaagtid oo aruntii isku sheegtid inaad fadhiisatid oo si dhab ah isla leedahay shid oo aad qiratid waxa aasameynaysid inay yihiin wax xun oo aan faa'iido lahayn oona heer fiican aan ku gaarsiinin tusaale ahaan siigada laga yaabo in aad arkeynin laakiin boqolkiiba boqol asaaga way ka reebaysaa caajis iyo daal joogtaa iyadoona la soo koobi karin dhibaatooyinka ee jirkaaga ku leedahay dhibaatooyinka ee maskaxdaada u geysanaysa aa ka weyn tan afraad waxaa sii raaco saddex qodob oo ah salaada iyo ducada iyo sadaqada isku day inaad wax sadaqaysid oo aadna ka ducaysatid inuu ilaahay waxaas kaa madoobeeyo sababtoo ah daawadeega sharafta la sadaqada iyo ducada waxyaalo oo uu qalinka ku dhacay oo la qoray ay awood u leeyihiin inay bedelaan salaadana daawadeega sharafta rasuul ilaahay kitaabkiisa ku yiri ina salaata tanha can ilfaxshaa'i waalmunkar haddaaba salaadtu kanaysid waxaas ilaahay uu kaa madoobeynaya ugu dambeyntii daawadeega sharafta le waxaa ogaataa caado kasta si kastana ha u adkaato in la jebin karo laakiin waxa ka sii fiican waxaa waaye in aad ka hor tagtid intaysa bilaabanin meeshaan anoo kusoo gabagabeynayana waxaa ku leeyahay daawadeega sharafta le waxaa ku rajaynaya horumar wacan iyo qeyr badan iyo gabadha friend zoneka ku gelisa inay kaasoo garbaxdo بوغ اسبوعه وحاوى بوغ لانه هو The Power of Habits وحاوى قرانين لانه هو Charles Duhigg وحوكا هادلا يا عادوينك ايو حيالان او كودق ميسيد باوركا ايو اوود ايليهين وحانا من سنة ما دام موضوع عين مانت او وانت اسكو صاب سنة ان او بوغ او يهي بوغ او ماركتين لغا فايدي دونا ان شاء الله قفكي هيا سوكو PDF اه هاديكو بقول كيف بقول مهاتسان نو صوديك هراكا بنقرين ايا وانا صوديك اي لينكي جيس ميشل لغا هلو قفكي ايو فضود ده مركز انو قطو وحانا اذا الله يهي مقال كان مقال كي سحيو حدو الهي ادمو وحارب اينا دهو تشاو حدنا وحا در وحا يعني اي سو عداتا اينا انيك بقول كيف بقول تلياني انا عبانا هاي او اكا اقانا كلي انت لغو عاي تمو او اربو تلياني كستا اركينا عايا دهو مالا تاتو فاشا ميرتو سكيفو نمبر اونو توتاكاي ما يسو توتاكاي فيني شوي لغة تتكاك داود ايجي شرفت له مع سلامة داود مقالك مقالك يسحقه غير بدنا كوري جينا ان شاء الله مع سلامة